sida wararkayda todobaadkan ba daawadayaal kula socoteen waxa aad looga dareemayaa guud ahaan dalka Soomaaliya diyaar garowga ballaaran ee loogu jiro Ciidul Fitriga iyadoo meelaha qaarna dadku haatan ay diyaar garowgii u dambeeyay ku jiraan waxana magaalooyinkaasi ka mid ah Beledweyne Boosaaso iyo Laascaanood iyo qaar kale oo ka tirsan gobolada Soomaaliya halkaasii oo dadku ay ugu jiraan saacadii ugu dambeeyay oo ciidda ay isu diyaarinayaan wariyayaashayada gobolladaasi nooga soo warama ayaa warbixinahan ku faahfaahinaya sida dadku ay ciidda isugu diyaarinayaan diyaar garowga munaasabadan Ciidul Fitriga ayaa si weyn looga dareemayaa goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyadoo aad arkayso waalidiin carruurtooda gacmaha haya kuwaas oo doonaya inay dhar weebiyaan ay kaga qayb qaataan munaasabada Ciidul Fitriga goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dareemayaa mashquulad oo ballaaran magaalada sida hore waa dhawma maadaama waxa ay tahay lacag fiican ay midda kale maxaa ahaatay inay hore lacag ka cad dhibaatooyin walba oo hadda ma sha Allah sida hore maxay tahay ganacsi aad ugu fiican yahay goobaha ganacsiga hadda tahay ma sha Allah sida macaar oo isra kasmaanta soo hadda maxay tahay maamulida aniga aan ahay shaqada si fiican u socota ma sha Allah sida horena aad ugu fiican marka alaabaha gadaan xilligan waxba ku darsamay ma sidoo kale iibinaysaan maya bareeska aad aan u dhinay boqolkiiba 60 bareeska aad u dhinay halo sabiib halo saliid halo sabiib iyo aan diyaarinay halo oo qaar maasar ku jiro oo qaar ma sabiib ku jiro kusoo noqday laga sameeyo sina ku jiray oo waxa ku jiro qayb subaga ku jiro ma waxa ku jiro oo sabiiba ku jiro busku dhaadheer gaagaab busku xawlo soon oo joogo 15 xawlo oo la kala dhaw macna xawlo Haaji Ciise xawlo Shakataa xawlo Saabuun iyo Wiliba xawlo Hilaal iyo Wiliba waxa kala u sii diyaarina xawlo oo xawlo Bay macna meel walba ka soo qaadanay marka iyo Xamar Weyne iyo bakaro oo farsamadeena macnaheedu waxaad faahfaahin kartaa qiimihii markii hore imeyso ku sameysan mas'e waa la kordhiyay qiimaha ciidda dadteeda walaal dadweynaha macnaa oo sharaf leh oo gaaraan Beledweyne qiimaha ina wax aad iyo aad wax kaga dhinay halkan inta aad arkaysaan waa suuqa weyn ee magaalada Beledweyne oo xilligan ay dadku ku mashquulsan yihiin iibinta iyadoo aad arkayso waalidiin carruurtooda gacmaha ayaa kuwaas oo doonaya inay kala qayb qaataan munaasabada Ciidul Fitriga ee maalmo qura ay ka harsan yihiin اسمعنا هذا العريس في عالمي Somali Channel بلدوي